kadib markii madaxweynaha dowladda Somaliland uu dhagax dhigay dhismo wade ka bilaaban doona dhismihiisa oo u dhexaysa magaalada Burco iyo dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo, ayaa shir ay arrintaasi ku taageerayaan waxaa magaalada Burco ku qabtay macadka jamciyadda askarta ee Sooyaal ee fadhigoodu yahay magaalada Burco. Wariyaha Soomaali Channel Maxamed Cawad Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco. Kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo uu si rasmiya u dhagax dhigay jidka isku xidhi doona magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, ayaa maanta markii ugu horreysay jamciyadda Sooyaal ee gobolka Togdheer shir jaraa'id ay qabteen ay taageereen dhismaha waddadaasi, iyagoo shacabiga Soomaaliland noogu baaqay meel kasta ay joogaanba sidii dhismahaasi looga qayb qaadan lahaa. Waxaana ugu horreynba shirkaasi jaraa'id ka hadlay hoggaanka sare ee jamciyadda Sooyaal reer Ceerigaabaan mahadnaqaynaa, iyo waftigii uu hogaamiyey madaxweynaha wasiirka madaxtooyadu haddaa laba ku run yahay oo lama arag iyo lama maqasha ahaa xoolaha la sheegay iyo lacagta la sheegay. Waxa weyaan waxa la rabay nin kasta oo maangaaba iyo mid kastoo caqli siyaadaa leh inuu ku taamo waddankiisa waxqabadkiisa iyo khayraadka yaalla si dadku isku uu maqranaysaa dadku uu dhaqaalihiisa horumaro waddadu dhaqaalahay horumarinaysaa ood weyn oo kale wuxuu ahaa wadda xidho loobarow bixi jiray. Waxa weeyaan haddii imaka uu laami helo oo gobolka Daadmeer gobol buu noqonay, waa loo soo guurayaa oo la tegaya Hargeysa laga soo guurayaa, Burco lagu guurayaa, gurigaa laga dhisanayaa oo lastugayaa oo la tegaya Ceergaaba kadaalig. Waa waddan aada u kheyraad badan. Horumarka waddanku waa innaga guusheen. Marka waxa loo baahan in lagu faano waxqabadka ka socda aanu taageerayna Ceergaaba iyo Burco ka socdaanu taageerina, waxaanu taageerina ka ood weyne iyo Burco u dhaxaysaanu taageerina, waayo wax xukuumadii koowaad ee ku tallaabsata waxqabad dad muuqda oo dad arki karo. Anagu waxa weeyaan anigu afhayeenka jamciyadda Sooyaalah ee gobolada Barya, horta marka hore waxaanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha jamciyadda Soomaaliland waxqabadka ballaadhan uu muujiyey. Qofka dhalila yar waxaanu ku eedaynaynaa war waxa muuqda lama dhalilo. Waxaan leeyahay xukuumadda kulmiye ee maanta talada haya, xisbiga kulmiye maanta talada haya, iyo dadweynuhu way seleen si fiican bay isu heleen. Waxqabadka xisbiga talada hayaana maanta wuxuu ku soconaya xawligiisu waa 585 ku soconaya. Xoreyntii berberana anigu waa ku celinaya. Waxaan leeyahay Ibraahim dib ha uga jawaabo hadalkaasi hadduu ka dhacay booloshiisa ka bixiya baan leeyahay. Madaxweyne, waxqabadka maanta dadku aad u hooseeday Allaha kugu garab galo, waa kugu garab taaganahay insha allahu tacala Allah inoo dhamaystiro. Waa Maxamed Awood Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel Burco. Kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliland uu dhagax dhigay dhismo wade ka bilaaban doona dhismihiisa oo u dhexaysa magaalada Burco iyo dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo, ayaa shir ay arrintaasi ku taageerayaan waxaa magaalada Burco ku qabtay macadka jamciyadda askarta ee Sooyaal ee fadhigoodu yahay magaalada Burco. Wariyaha Soomaali Channel Maxamed Cawad Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco. Kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo uu si rasmiya u dhagax dhigay jidka isku xidhi doona magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, ayaa maanta markii ugu horreysay jamciyadda Sooyaal ee gobolka Togdheer shir jaraa'id ay qabteen ay taageereen dhismaha waddadaasi, iyagoo shacabiga Soomaaliland noogu baaqay meel kasta ay joogaanba sidii dhismahaasi looga qayb qaadan lahaa. Waxaana ugu horreynba shirkaasi jaraa'id ka hadlay hoggaanka sare ee jamciyadda.